markale kulanti wanaagsan warkii oo fidsan jaaliyadda ku dhaqan dalka Kenya ee Soomaaliland ayaa xaflad soo dhaweyn ah u sameeyay wafdi wasiirro oo ka socday Soomaaliland sidoo warkaas oo faahfaahsan ku haya wariyahayaga Cabdi Shakuur Ciigale xafladani ay soo qaban qaabiyeen xafiiska Soomaaliland ee ku leedahay dalka Kenya iyo jaaliyada reer Soomaaliland ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay wafdi wasiirra ah oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Faraton kuwaas oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Nairobi xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga Soomaaliland wasiirka tamarta Soomaaliland wasiirka qorsheynta Soomaaliland odayaal siyaasiyiin ka socday dawladda Kenya dhalinyaro fanaaniin ay ka mid yihiin Nimca Yasiin Caraale iyo Nuur Daalacay horeen waxaa ka hadlay madasha lagu soo dhaweeyay wasiirada Soomaaliland safiirka Soomaaliland u fadhiya xafiiska Nairobi Baasha Awil Umar waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay soo dhaweeyaan wafdiga Soomaaliland ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda waxaan runtii ay noqoto dadaliya hadalkii jaaliyadda Soomaaliland ee East Africa gaarhan Kenya oo aan u metelo ilaa mar walba inagoo saan isku duubanahay in caawa u dhimi aynu soo gudbo meesha isugu nimaadno madaxdeeda soo dhaweyno u muujino wadariyada islamarkaana ugu dadaalo sidii aynu qayb lixaade uga noqon lahayn horumarka dalka aad iyo aad ayaan ka raacanayaa dhanka kalena waxaan halkan ku soo dhaweynayaa ama dadka ku soo dhaweynayaa wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka khaarijigu sidaa laydinku sheegay wafdigu waa ballaaran yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada uu hoggaaminayo ayaa jaaliyada reer Soomaaliland ee dalka Kenya waxa ay ugu baaqeen inay dalkooda dib ugu soo laabtaan isla markaana ay maal gashtaan dalkooda marka waxaan idin sheegayaa yaan shaki ka gelin sida la idin sheegay nabadgelyo meel ka nabadgelyo badan ma jirto meel ka degan ma jirto dimuqraadiyadu waa koraysa waxba yaa shaki la idinka gelin intaa waxaan kaliya ku darayaa idinka inaan idin la hadlo haddaad tihiin gurbajoogta kaalin weyn baad ku leedahay dalka horumarkiisa ka soo jeeda reer Soomaaliland uu dalkiisa ugu arkayo ugu horayo inuu maal geliyo inuu wax ka qabsado inuu ku noolaado inuu wax ka dhisto iyagu deeguma huraya naftoodii marka de wax badan baad ku tari kartaan haddaad shaqooyinka ay soo doontaan intiina le maxay tahay aqoonta leh de waa soo dooran kari lahaydeen waxa idinka hortaagan ma jiraan ma garanayo waa la soo advertise gareeyaa way soo doontaan interview baa laga qaadaa way helaan waxay la tahay arintaas inaad ka fiirsataan oo instead waxa laga meeshii aad haddaydan haatan volunteers noqonayn oo ayda naftiina u horeyno volunteers noqonayn but at least shaqooyinka ka jira meesha soo doont oo waliba highly paid jobs oo nooc walba leh ayaa ka jira meesha anigu hadal badan oran maayo waddankiinii hooyo wuxuu u baahan yahay maalgashi shuruucdiisii way dhisan tahay nabadgelyadiisii way dhisan tahay barwaaqa way du taallaa gudihiisii iyo korkiisaba laakiinse wuxuu u baahan yahay in la soo saaro anigu waxaan wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska waxaan ugu jeelay dalxiiska dadkiinana waxaad ku nooshiin waddan hospitality
waxyaabaha naga baqanna hospitality-ga kowka marka waxa weyn ganacsigii warshadihii iyo dalxiiskii waa idin diyaar iyo shuruucdi arin ee wadankeenu uu horumaray oo dhinac badan baan hor ugu marnay marka ayan taa ku dadaalno oo aad sidaan wax u qabsan lahayn aan sameyno dawayna fiican tahay marka inaad Kenyan tihiin oo wadankan wax ku dhiirigeliya inaad wadankan wax ka qabsataan uu qofku dareemay inuu Kenyan Somalilander yahay laakiin dee meeshaad ka soo jeedeen aad soo jeestaan aad baad u mahadsan tihiin salaam calaykum waxaan intaa idinku daraya inaan accent Kenyan aad u jecelahay Kenyan Cabdishakuur Faarax Igale wararka RTN magaalada Nairobi.